haddaydun doonaysiin waddankiin Soomaaliland inay Bristol City Council aqoonsato petition iska soo sameeya kunaan idinkoo ah soo wada saxeexa noo keena codkiina codkiina waanu muujinaynaa waa shaqadayada wadmaadsantihiin reer Soomaaliland waa idinkaa midnimada muujiya isku tiirsada walaalaa tihiin cidraafka Soomaalilandna waa idin heli doontiin ujeedada maanta aynu halkan u joognaa laakiin waxa weeyaan inaynu xusno Soomaaliland Independence Day oo dhici doonta Sundayda insha allah waxaan doonayaa xafladda quruxda badan ee ugu horreysay magaalada ee aynu soo qabanqaabinay inaan dad badan ugu mahadnaqo laakiin gaar ahaan walaashay laftayda dhabar Muuna Cabdi Gamuuti ayaan u mahadnaqayaa horta anigu yaraantaydii dhowr sannadood waan kusoo qaatay magaalada Bristol la yiraahdo laakiin magaalada Shafiic la yiraahdo ayaan sannadyaal aad u fara badan aan joogayo runtii aan kusoo koray jaamacadda markaa waxaan ka galay magaalada Leicester la yiraahdo anigoo ka qalin jabiyay subject-ka la yiraahdo Human Rights Law markaa waxa weeyaan bini aadan looga ku saabsan bini aadannimada markii dambe aan ku takhalusay insha allah lawyer-nimo waxaan markaan jaamacadda dhameeyay aan usoo guuray magaalada Bristol la yiraahdo waxaan markaa aan aad ula kambeyn gareynayay dumar Soomaaliyeed oo aan doonayay af Ingiriiska ay bartaan iyo classeska ay tagaan af Ingiriiska ku baranayaan oo laga gooyay fundingkii oo markaa ay mudaharaad sameeyeen aan ka caawiyay dhinaca councilka inay codkooda muujiyaan xisbiga Labour Party ee markaa Bristol joogta ayaa ila soo hadashay igu tiri waxaan doonaynaa inaad isu sharaxdid xil dibaannimo saddex sannadood ka horbay ahayd markaa weli diyaar maan ahayn shaqsiyan mas-uuliyadda xil dibaannimadu waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn waana mid aakhiro ilaahay kaala xisaabtamayo waayo waxaad qaadatay mas-uuliyaddii bulshada waxtarkooda iyo horumarkooda ayaad qaadatay marka runtii markii diyaar uma ahayn dhowr sannadood ka bacdi bay haddana ay weydiiyeen markaasoo aan idhi haa campaign dheer ayaan markaa galay oo 18 bilood ah inaan isu sharaxo magaalada Bristol xildhibaan inaan doonayo inaan noqdo runtiina cunsurinimo badan aan la kulmay laakiin alxamdulilah sannad baa ka soo wareegay maalintii aydun idoorateen marka ugu horeysa ummadda Bristol ee Soomaaliyeed ee sharafta leh weliba khaasatan dumarka waxaan doonayaa inaan raaxdo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin campaign-ka ay la soo gasheen waxyaabo fara badan oo fiicanna waynu soo aragnay sannadkan waxaynu aragnay madaxtooyinka magaalada Bristol ee Ingiriis oo Soomaaliland iyo siyaasiyadda Soomaaliland iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed magaalada Bristol ka haysata inay u soo joogsadeen ayaynu aragnay inaynu xafladaheenna iyo meelahaynu isugu nimaadno inay yimaadaan oo ay sharfaan ayaynu aragnay taasuna waa mid ilaahay loogu mahadnaqo waana mid innaku aynu samaysanay Ingiriiska ku mahmaaha xaqaaga intuu albaabkaaga qof kuugu yimaado oo kuugu qaraaco ku siin maayo ku odhan maayo hoo waatana waa xaqaagiya xaqaaga adigu inta tagtid waa inaad doonataa oo aad u dagaaltantaa waanayna u dagaaltannay marka haddana waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo hambalyo waxaan ku darayaa dadkan kusoo dhaweynaya magaalada Bristol The Right Honourable Gentleman, ayaanu af Ingiriis ku nidhaahnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Welcome. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dadkii igala soo qayb galay maanta xafladan oo aan idiin sheegaya inay ka wada yimaadeen xisbiga la yiraahdo Labour Party-ga ee aan u malaynaya inaydun si fiican u taqaaniin. Welcome. If you'd like to come up and join me. Waxa ugu horeysa Claire Moody waxa weeyaan Labour Party-gii candidate-kii isu sharaxaysay European Union-ka oo insha Allah election-ku u yahay 2020-ka May
waxa aad iyo aad u muhiimsan inaynu fahanno shaygan siyaasiyadda la yiraahdo sida uu shaqeeyo. Halkan waxay noogu yimaadeen marka la elect gareeyo ay madaxtooye noqdaana waxay dhibaatadeena wax ka qaban doonaan markaynu inagu iyaga support garayno aynu codkeena siinaynu halkan joognay iyagu markay madax noqdaan insha Allah wayna siin doonaan. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan apology sii bixiyo MP-ga Kerry McCarthy ee aydin wada taqaaniin ee Soomaaliland u dagaaltanta ee Soomaaliland u hadasha had iyo jeer maanta way iman kari weyday. Waanay aad iyo aad bay apologigeeda u sii bixisay. Waxay ku maqan tahay Ruushka kolley waydun la socotiin dhibaatada Ruushka ka dhacday ka jirta, laakiin hambalyay iyaduna idinku daraysaa. Waxaan garanaynin amba ummadda kale telefishinyaasha inaga daawanaysa hadaanay garanaynin councillorka xil dhibaanka Maruuf la yiraahdo iyo MP-ga Paul Bloomfield la yiraahdo labaduba sababay inay Sheffield City Council aqoonsato Soomaaliland waxay ka yimaadeen xisbiga Labour Party-ga. Codka xisbiga Labour Party-ga ee Sheffield sidaa ka sameeyay ayaan anigu maanta halkan ku joogaa, ayay wafdiga aniga la socdaana ay ku joogaan. Gaar ahaan anigu waxaan idin oran lahaa, aan ummadda kalena u sheegi lahaa, sidii Sheffield ay go'aanka u gaadhay, hadal badan bay soo gaadhay, dad badan bay igu yidhi, xil dhibaan Hibaaqey, magaalada Bristol adigoo Soomaaliland u dhashay, maba dhici kartaba inaanay aqoonsan Soomaaliland? Nin Pakistaniya oo Sheffield jooga iyo nin Ingiriis oo Sheffield jooga waddankaaga ma waxay u quudheen ayaa adigoo inan Soomaaliland u dhashay aad u quudhi weyday markaad xil dhibaan noqotay? Hay ku badanina sacabka go'aanan gaaray maahe, waa hadal la yidhi uuna. Waxaan anigu idin oranayaa, horta marka hore waa priority-ga waa inaan siiyaa waddankan qurbaha aynu joogno, aynu Soomaali ku wada nahay. Weliba qofka Soomaali inoo garta ayaaba wax fiican ina siiya. Dadka badan aynu la joogna waxay noo yaqaanaan Black African, iyaguna kala guri maayaan. Inaan Soomaaliyeed maanta marka jeelka lagu xidho, amba hooyo Soomaaliyeed marka meel lagu dhibaateeyo, ummadda kale kala saari mayso, problemkuna anugunbu ii wada imanaya, waayo waa dadkaygii. Marka horta number one, muhiimaddu waxa weeyaan qurbaha haddaynu joogno midnimada inaan la ilaaliyo, midnimada inaan la muujiyo iyo wada jirkaba, waayo caruurta dhibaataysani waa wada caruurteeni. Laakiin waxaan idin oranayaa reer Soomaaliland oo Bristol joogtay, haddaydun doonaysiin Sheffield City Council waxay samaysay inay Bristol City Council samayso, codkiina muujiya. Anigu go'aan idiin gaari maayo ilaa idin codkiina ii keentiin. Miyaa doonaysiin City Council-kiinu inuu waddankiina Soomaaliland aqoonsado? Haddaydun doonaysiin waddankiina Soomaaliland inay Bristol City Council aqoonsato, petition iska soo sameeya, kunaan idinkoo a soo wada saxeexa, noo keena codkiina, codkiina waanu muujinaynaa. Waa shaqadayada. Waad mahadsantihiin.